maamulka magaalada Marko iyo shacabka ku nool magaaladaasi ayaa olole nadaafadeed ka sameeyay xarunta dawladda hoose ee magaaladaasi. Wariyaha Cabdiraxmaan Kambala ayaa warbixintaasi magaalada Marka nooga soo diray. Xilli wasiir ku xigeenka arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Maxamed Ciise howlo shaqo ku joogo gudaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa maamulka magaalada Marka wuxuu amar ku siiyay in si degdeg ah looga howlgalo nadaafadeynta xarumaha danta guud ee ku yaala gudaha magaalada Marka. Maamulka magaalada Marka ee shacabkiisaba oo isxilqaamaya ayaa howlo nadaafadeed waxay maalmihii dambe ay ka wadeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Marka, xarumaha danta guud ee ugu horeyso xarunta dawladda hoose ee Marka. Maanta ayaa maamulka magaalada Marka iyo shacabkiisaba waxay hole isxilqaan ka sameeyeen xarunta degmada Marka oo dhawaan la filayo in dayactir xoogan lagu sameeyo si shaqooyinkoodii caadiga ahaa ay ugu bilaabaan bulshadana ay ugu adeegaan. Xogayaha xarunta dawladda hoose ee Marka, Maxamed Cusmaan Yariiso, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shacabka reer Marka, jaaliyadda Soomaaliyeed, ganacsatada iyo shirkadaha waaweyn ee Marka ay gacan ka geystaan si dib u dayactir xoogan loogu sameyn lahaa xarunta dawladda hoose ee Marka. Inta degmada kan gobolka dhammaan waa salaamayaa macal hooyooyinka kasoo qayb galay isxilqaanka dawladda hoose. Marka anigoo ku hadlaya magaca dawladda hoose, mas-uul ahaan xogayaha dawladda hoose ah, marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay hooyooyinkan isxilqaamay oo maanta howlkii dawladda hoose. Waad arkaysiin howlkan waa meeshii dawladda hoose waxaa dhistay dawladda Imaaraadka xilligii aan nabadda magaalada ay ka jirtay oo Colaadikoor anigana xafiiskan fadhiyay guddoomiye degmaan ahaa. Marka hadda anigoo ah xogayaha dawladda hoose magaceedu ku hadlayo, waxaan leeyahay hooyooyinkan isxilqaamay hambalyo dal dadkiisa dhista, shacabkiisa dhista, markastana saan u gurmada howlo badanaa idin taallo. Weli dawladda hoose kaliyad maahan, howlo badanaa idin sii waayay hooyooyinka macal shacabka. Intaasina codsa iga tahay dulqaata. Waa isxilqaan waxaa ku dhawaaqay Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Marka isxilqaan waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha Farmaajo iyo ra-iisul wasaare qeyra meel kasta ka socotaa. Marka annagana go'aankii madaxweynahaas ku dhawaaqay hooyooyinka way qaateen, annagana waa ku shaqey doonaa. Tan kale labaad, waxaan codsanayaa hay-adaha samafalka, shirkadaha, xawiraadaha, ganacsatada, waad arkaysiin hooyooyinka nadaafad ka badan ma sameeyaan. Dariishadii waa la biliqaystay Al-Shabaab aa wixii burburisay oo burburisay. Dariishay u baahan tahay dawladda hoose, albaabay u baahan tahay, irdaalihii musqulihii waa la fufuqsaday. Marka hay-adaha degan degmada Marka kow, shirkadaha, xawaaladaha, ganacsatada nooc walba yihiin, waxaan ku codsanaynaa inay si degdeg jawaab noogu siiyaan, naga soo caawiyaan si ay inay ka qayb qaataan. Shacabkan nax nadiif inay u joogaan. Marka ganacsatada, ganacsatada waxaan leeyahay meeshii ay maamulku shaqayn lahayn kala dambeynta ay ka dhac lahayd waa dawladda hoose. Waxaan idin leeyahay ganacsatada, hay-adaha, shirkadaha, mar labaad, mar saddexaad, si degdeg jawaab baan idinku helno. Waxaan idin karnaa albaabo, dariishooyin, masquulihii waxay dhiman inaad naga caawisaan, anigoo magaca xogayaha dawladda hoose ku hadlaya. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad arrimaha bulshada ee magaalada Marka, Shaacir Nuur Cali, oo goobta ka hadlay, ayaa bulshada reer Marka wuxuu ku ammaanay howlaha isxilqaanka ah ay dib ugu habeynayaan xarumaha danta guud, asagoona sheegay inay habeen iyo maalin ay u taagan yihiin in bilicdii magaalada Marka dib loo soo celiyo. Ay tahay awalan Ilaahay ka suko, mahadda way iska leeyihiin oo gaar ah, maxaa yeelay gurigoodii ay kasoo tageen, owlaadoodii ay kasoo tageen, meeshaan waxay u yimideen inay dalkoodii iyo waddankoodii iyo meeshii maamulkooda uu ku shaqayn lahay inay nadiifiyaan, ayna ku shaqeeyaan. Meesha hadda annagu aan nimadi maamul ahaan waad u joodiina sida ay tahay, waxba idinkama qarsoona. Magaaladii gudaheedii geedihii ka baxay waa la harsanoyaa, maxaa la yidhahdaa baabuurtii qashankii iyo wixii iyo meesha la dhigayna waa ilaa hadda inay yaaliin waad u joodiin. Wadda inaysan jirin oo bacaad, waddadan bacaad ay noqotay iyo raf iyo gogo waad u joodiin. Marka awalan gabdhahan way mahadsan yihiin, mar labaad way mahadsan yihiin dadkii ku shaqeeyey oo isxilqaan soo bixiyey, dadkan isku keeneyna way mahadsan yihiin ayagina. Marka insha allah ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa inay sidaan si ka wanaagsan ay noqoto. Wixii in annagu maamulkii
iyo bulshadii inaan gacmaha isaysano anagii aan shaqaynayno waxaan aan shaqaynayno anagii way waxaan shaqaynay bulshadii way waxayna u shaqaynayeen inay ayaga dhulkooda ayaga ay horumarsanaan inay u shaqaynayeen cid lacag si Soomaali hay'ad lacag si Soomaali cid wax si sana mala nafsadooda waqtigan la joogay qoraxda sida ay u kuleeshay waxay u taagiyeen nafsadooda inay meel guriyay meesha xaruntii ee ku shaqay lahayd maamulku ku shaqay lahay inay nadiifiyaan anagu ma ka maamulaan wax ma siino hay'ad wax ma siiso cid wax siiso mala marka waa mahad celina mahad Allah iska le kasukine dadkii hooshan soo awaawulay iyo dadkii qabtay loo intooda way maasiin Cabdiraxmaan Kambala Carlson TV magaalada Markaa